Baro hadallo iyo ficillo ka qiimo iyo dareen badan ereyga waan ku jeclahay. Jacaylku waa dareen aasaas u ah jiritaanka nolosha aadamaha. Sidaas awgeed waxaa jira habab tiro badan iyo ereyo kala duwan oo uu qof kastaa ku cabbiro jacaylka uu qofka kale u qabo. Waxa ugu caansan ereyga waan ku jeclahay. Dad badan ayaa qalad fahmay jacaylka waxa aanay ku soo koobeen ereyo ay si fudud afka uga yidhaahdaan oo qofka kale ay ugu sheegayaan in ay jecel yihiin ama ugu cabbirayaan ilaa xadka uu gaadhsiisan yahay jacaylka ay u qabaan. Waan ku jeclahay ayaa ah erey aan ka dhaha bulshada oo aynu joogto ugu maqalno suugaanta, filimada iyo qisaska kala duwan ee jacaylka. Si kastaba ha ahaato ee baadhitaano lagu sameeyey raadaynta uu ereyga waan ku jeclahay ku leeyahay, qalbiga qofka ayaa lagu ogaaday in ay jiraan siyaabo badan oo ka saameyn badan oo qofku uu jacaylkiisa qofka kale ugu cabbiri karo isaga oo aan ereygan badaysiga noqday isticmaalin. Majalada Femina oo ka soo baxda dalka Faransiiska ayaa lagu soo bandhigay ficillo iyo dhaaho ka muhiimsan ereyga waan ku jeclahay oo marag cad u noqon kara jacaylka aad qofka u qabto si aad u xeel dheerna qalbigiisa u taabanaya. Kow, taageero iyo garab joog joogta ah. Aadamuhu mar kasta oo uu howlgalo ama noloshiisu wejir cusub yeelato, gaar ahaan xilliga duruufuhu ku adag yihiin, waxaa ku beerma cabsi ah in cid garab istaagto uu waayo. Jacaylkaaga ku qancay in aad diyaar u tahay in aad wax kasta u samayso si aad isaga u caawiso. Qofka oo aad qalbigiisa ku abuurto dareen ah in uu isku halleeyo taageeradaada iyo in aad garab istaagayso xaaladaha adagi waxa ay ku abuurtaa jacayl aan duugoobin si kasta oo uu marka dambe kaaga durko. Waxa aanu xidhiidhkiina oo dhammi ku dhisnaanayaa xurmo iyo sharafsiin. Jacaylkaaga ama mataanka aad nolosha wadaagtaan oo fahma in riyada iyo himilada aad leedahay ay ka mid tahay garabsiintiisu iyo sida aad ugu diyaarsan tahay in aad samayso wax kasta oo kaa caawinaya rumaynta arrintaas ayaa ku filan in qalbigiisu si buuxda u aqoonsado jacaylka aad u qabto. Labo, garab istaag. In qofka aad jeceshay aad u muujiso in aad ku garab taagan tahay duruufaha kala duwan ee noloshu waa arrin qofka ku abuuraysa xasilooni qalbiga. Maalmaha adag iyo marka uu qofku dhib la kulmo oo aad u muujiso garab istaag iyo in aad ka gacan siinayso sidii uu uga bixi lahaa waxa ay ku abuurtaa kalsooni iyo jacayl kale oo dheeraad ah oo uu qofka ka adkaado. Waxaana ka dhasha in qofku isaga oo aanad ka dalban uu isaguna markiisa garabkaaga istaago marka aad xaaladaha adag ku jirto. Waa hab dhaqan ka qiimo iyo miisaan badan afka oo aad kaga celceliso waan ku jeclahay. Waana fure qalbiga qofka aad ku qabsan karto. Saddex, isbeddel raadin. Khataraha soo waajaha jacaylka lamaanaha waxaa ka mid ah in midkood uu doono in kan kale uu isu beddelo sida uu isagu rabo ama ku qancayo. Qof kastaa waxa uu leeyahay dabeecad u dadka kale kaga suntan yahay iyo habdhaqanno qaarkood laga yaabo in aanay qofka kale raalligelin. Waa dhab in jacaylku indhalag yahay, waayo waxa uu ina faraa in aynu aqbalno eebaha uu qofka aynu jecelnahay leeyahay waxa aanaynu nafta barnaa sida ay dabeecadahaas iyo eebahaas ula macaamili karto. In qofka aad ku jeclaato sida uu asalkiisu yahay adiga oo aan ka doonayn isbeddel waxa ay sii hoojisaa jacaylka uu qofkaasi kuu qabo. Laakiin haddii jacayl iyo xidhiidh kadib uu lamaanaha midkood kan kale ka doono isbeddel ama in aragtidiisa iyo taladiisa oo keliya lagu socdaa waxa ay khatar ku tahay niyaddii iyo jacaylkii labada qof isugu yimaadeen. Jacaylkaaga ku xabdhowr dabeecaddiisa abuurka ah, haddii aad marka hore iska indhatirtayna ka digtoonow in aad mar dambe ka doonto isbeddel. Afar, ha ka dheeraan. Qof kastaa waxa uu jecel yahay in mataankiisa noloshu aanu ka dheeraan. In lamaanaha iskabaa meel ku wada nool yihiin waxa ay sii hoojisay jacaylka ka dhexeeya. Jacaylkaaga u muuji in aad la joogiisa ku nasato, ku dadaal in aad xafladaha iyo munaasadaha qaar u raacdo, una sheeg in aad aajis iyo wehelaan dareento marka aanu ku hareer joogin. In qofka aad jeceshay uu ogaado in ag joogiisu wehel kuu yahay in aad jeceshay, raacistiisa iyo sheekadiisu waxa ay jacaylka lamaanaha u xoojisaa si ka badan sida uu ereyga waan ku jeclahay u xoojiyo. Jacaylkaaga dareensii in maalin kasta oo cusubi ay ka duwan tahay maalintii ka horraysay, xiisaha aad u qabtaana sii xoogaystay. Fir saamaynta uu jacaylkaagu kugu yeeshay.
Waxaa hubaal ah in labada qof ee isjecel mid kastaa uu kan kale saameyn ku yeelanayo, xaaskaaga ama saygaaga u sheeg waxyaabaha wanaagsan ee uu noloshaada ku soo kordhiyey. Uqir in uu noloshaada isbeddel fiican ku keenay. Mar kasta oo qofka uu xidhiidhka jacayl idinka dhexeeyaa ogaado in jacaylkiisu sabab u noqday in maanta aad ka fiican tahay, shalay waxa ay ku sii kordhisaa jacayl iyo xiise dheeraad ah oo ka awood badan in aad afka ka odhan lahayd waan ku jecelahay. Doorbidis. Qofka aad jeceshay oo aad ka dareento in uu naftaada iyo jacaylkaaga awgii u hurayo, xitaa waxa ay naftiisu jeclaan lahayd, waxa ay sii hoojisaa jacaylka. Jacaylkaaga oo ogaada in wax kasta aad raalligelintiisa u hurayso iyo in wax kasta isaga aad ku horaysiinaysaa, waxa ay ka awood badan tahay ereyga waan ku jecelahay oo aad ku tidhaahdo. Waxa ay muujisaa xurmayn iyo wanaag aad u hayso, sidaas awgeed waxa uu qalbigiisu ku xasilaa jacaylka uu ku qabo.